buniyeysadii timaha la mari jiray maanta ayaa kuugu dambaysaa maxaa yeelay waxaan kuu keenay shaamboogan oo timahaaga ka dhigaya bunni ama brown isla markaana ka samaysan xididka geedka loo yaqaano jinsan sidaa daraaddeed shaamboogani waa shaambooga ugu wanaagsan ee timaha bunni ka dhigaya haddaba muxuu ugu wanaagsan yahay sababtan u leynay uu ugu wanaagsan yahay ayaan kuu sharxi doonaa ugu horreyn halka waxaa ku qoran coffee brown timahaaga waxaa ka dhigaya coffee brown sidaa daraaddeed sababta ugu wanaagsan yahay intaanan kuu sharxin marka koowaad waxaan doonaya inaan kuu sheego marka uu bunni timaha ka dhigo sidoo kale waxaad ka helaysaa waxa loo yaqaano 3 in 1 oo macnaheedu tahay shine color timihii qurux badan buu ku siinayaa moisturizing care timahaagu haddii ay daadanayeen ama jajabayeen ama maaragtay timahaagu marka horeba daadanayeenba waxa uu ka daweynayaa arrintaas isla markaana moisturizing qoyaan buu timahaaga qoyaan daryeel ayuu timahaaga siinayaa sidoo kale healthy hair tima caafimaad qabo ku siinayaa timahaaga waad ku maydhaysaa sidii shaambooga 5 daqiiqo oo kaliya aad u daynaysaa kadibna biyo ayaad kaga rogaysaa haddaba sababta ayaynu halkan imika ku xusi doonaa ugu horreyn marka koowaad waxa uu ka samaysan yahay dhir dabiiciya kabacdina maadada loo yaqaano ammonia yacni halka waxaa ku qoran ammonia free maadadaas ayaynu isla fahmi doonaa maadada ammonia ee halkan ku qoran maxay tahay maadada halkan ku qoran ammonia free maxay tahay maadadani waxa weeyaan maado cajiiba waana maadada keliya ee shaambooga lagu iibsado tusaale ahaan waxaa jirta waxyaabo kale oo timaha lagu bunni lagaga dhigo ama midabo kale oo timaha la mariyo dhammaantood markaad isticmaasho kuwaas yacni timaha hadhow markaad iska dayso ama maarata aad yaro joojiso timahaagu way daadanayaan sida madoweysadoo kale sida buniyeysadoo kale iyo waxyaabaha kale timaha la mariyo iyo xataa shaambooyada kale caadiga timaha lagu meedho waxaa dhammaantood ku jirta maadada loo yaqaano ammonia isla markaana way daadanayaan laakiin kan kuma jirto ammonia free yacni haddii ammonia aanay ku jirin macnaheedu waxa weeye timahaagu wuu qurxinayaa sida halkan ku qoran yacni markuu bunni ka dhigo timihii coffee brown ka dhigo wuu qurxinayaa sidoo kalena halkan waxaa ku qoran moisturizing care daryeel qoyaana oo timahaaga u wanaagsan ayuu ku siinaya halkii timuhu kaa daadan lahaayeen sidoo kale halkan waxaa ku qoran healthy hair timo caafimaad qabo ku siinaya yaa salaam haddaba shaamboogan waxaa kuu keenay oo aad ka helaysaa suuq for you isla markaana waa shaambooga aad arkayso isagoo madowwa waan kuu haynaa isagoo bunniyana waan kuu haynaa magaalada hargeysa waan kuugu haynaa sidoo kale deegaanada kale ee soomaaliyeed meel kastood ka joogtaba waana ku soo gaarsiin karnaa muuqaalkan u sii shargaree ehelka iyo asxaabtaada sidoo kale nagu soo biir oo falow taabo